madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xaalad dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib socdaal 2 maalmood ah oo ku tegay waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga congo halkaasoo ay kula kulmeen madaxweyne felix tshisekedi oo sidoo kale ah guddoomiyaha midowda afrika madaxtooyada drc waxay sheegtay in labada madaxweyne ay yeesheen wadahadallo socday muddo 2 saacadood ah waxayna sheegtay in madaxweynaha soomaaliya uu ka codsaday madaxweyne tshisekedi in isagoo ciyaaraya doorkiisa madaxweynaha midowda afrika in uu fududeeyo islamarkaana dusha kala socdo saamileyda siyaasadda soomaaliya ayaa ismariwaagoodu ku salaysan yahay arrimaha doorashada iyadoo ay fashilmeen shirar dhowr ah oo xal loogu raadinayo soomaaliya ayaa ismariwaagoodu ku salaysan yahay arrimaha doorashada iyada oo ay fashilmeen shirar dhowr ah oo xal loogu raadinayo qabsoominta doorashada golaha shacabka ayaa 12-kii bishii abriil muddo 2 sannadood ah u kordhiyey hay-adda dowladda kaas oo ay ugu yeereen jiheynta doorashooyinka dalka iyadoo madaxweyne farmaajo isna uu saxeexay qaraarka baarlamaanka muddo kordhintan waxaan ka soo horjeestay maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland mudoga murashaxiinta xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare kuwaas oo ku tilmaamay mid sharci darro ah beesha caalamka ayaa iyana ka soo horjeesatay muddo kororsiga dowladda waxayna dowladda maraykanka iyo ingiriisku ay sheegeen inay ka fiirsan doonaan wadashaqeynta soomaaliya kala dhexayn haddii aysan ka laaban muddo kororsigaasi soo noqoshada madaxweyne farmaajo kadib ma cadda tallaabada xigi doonta iyadoo faahfaahin dheeri aysan madaxtooyadu ka bixin wadaxaajoodka saamileyda siyaasadda ee madaxweyne farmaajo ka codsaday madaxweyne tshisekedi inuu dusha kala socdo axmed qani jaamac xirsi star tv